ruux aqoontiisa baro lagama maarmin ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay طيب بسم الله الرحمن الرحيم مقعي هو محمود خضر حسن حقنا إن شغلنا هو إسكولكي دوكسي كسر اللي حلاتك تجون مركز سيدنا ودكسوني كل يردي دي بدي إسكولكي كتشوغان أو دي 10 دينا لو مسي ودي كرو إسكولكي لما يمكروا مركز كل واحد كل بحين دونا 10 دي إسكولكي لو ودي لهاون إن أونلاين إديوكيشن ما كل دونا إن شاء الله مركز ما أنت واحد بالأمان دونا شابتر كيني اللي حد أو شابتر كيلو يغاني وايلد لايف أند توريزم مركز سيدنا ودا أركسان كل شابتر كوكوبين يهي labaad ciwaano istul saaran oo midna waa wildlife mid kalena waa tourism kulli waxaan kala dhigan doonaa laba jeer oo kala duwan marka hadeen maanta ku horreysina qaybta koowaad waxa loo yaqaan wildlife marka wax muhiim ah in isweydiino intaan casharka u tagin kelmadan wildlife laftirkeedu maxay tahay ama micnaheedu waa maxay animalska ama xoolaha horta laba loo qaybiyaa caadiyan waxa loo kala qaybiyaa laba qayb waxa loo yaqaan domestic animals qaybna waxa loo yaqaan wild animals marka qaybta domestic animals loo yaqaan waa qaybta loo yaqaan dib joogta ama waa xayawaanada la dhaqma bini aadanka ama humanka marka anagu ku umadan liin maanta anagu waxaan baran doonaa wax xayawaanada loo yaqaano duur joogta way marka hadeen qeexna kelmadda koowaad oo de cashirkeenaba khusaysa ama ku saabsan waxa loo yaqaan kelmadan waa wildlife maxaan ku qeexaynaa horta wildlife san hore ugu sheegnay waa duur joog weeyaan marka reference to waxaan ku qeex doonaa ama waxa loogu yeedhaaba lagu waa all undomesticated plants and animals macnaheedu waxa weeyaan waa dhammaan undomesticated kelmadda undomesticated waxa tilmaamaysaa waa aan dab joogta ahayn marka la leeyahay aan dab joogta ahayn macnaheedu waxa weeyaan duur joogta marka waa dhammaan undomesticated plants and animals macnaheedu waxa weeyaan waa dhammaan dhirta iyo xoolaha kuwooda duur joogta ee aan dab joogta ahayn كل واحد وضع مقلعون animalsku ama xooluhu inay leeyihiin duurjoog oo hadii aad balant aragto isma oran sid kulli malaha dhirtuna waxay leedahay duurjoog marka sida ay animalsku u kala leeyihiin iyaguna duurjoog iyo dabjoog ayun bay balantiska ama dhirtu ay iyaguna u kala leeyihiin duurjoog iyo dabjoog oo dhammaan dhirtan aynu naqaano natural vegetation ama self grown balantis dhamaanteed waa wild balantis ama undomesticated balantis laakiin dhirtan kale inagu beeran oo dhami iyadu waa domesticated plants marka hadan casharka ku soo noqdo kelmadda wildlife waxaan ku qeexaynaa waa all undomesticated plants and animals macnaheedu waxa weeyaan waa dhammaan xayawaanada iyo dhirta kuwooda aan dab joogta ahayn ama kuwooda duur joogta ah life in their natural environment ama in their natural habitat kuwaasoo ku nool baa lagu dhigay hoygoodii ama deegaankoodii dabiiciga ahaa intaas marka loo yaqaan wildlife way ciwaankeena ku xiga waxaan u tagi doonaa in yar oo muhiim ah iyaduna waxa weeyaan marka waa factors influencing distribution of wildlife macnaheedu waxa weeyaan waa qodobada saameynaya distribution waa baahsanaanta marka waa qodobada saameynaya distribution of wildlife baahsanaanta ay baahsan yihiin duur joogtu ama wildlife-ku way waxaan u horeysiinaynaa marka qodobadan de waa ilaa 5 qodob waxaan isweydiinaynaa mid kastaba sidee uu saameeyaa distribution of wildlife way hadii marka u horeysiino qodobka koowaad ee climate-ka horta climate-ku waa cimiladu sidee bay u saameyn kartaa baahsanaanta duur joogta waxay u saameynaysaa hadii aan tusaalahaan roobka kala soo qaadano hadii ay meeshu hesho roob aad u fara badan tusaale waxaan leenahay area which receive high rainfall macnaheedu goobaha hela roobka fara badan leh waxay yeeshaan meelahaasi dhir aad u fara badan macnaheedu meesha hadii ay hesho roob fara badan waxay yeelanaysaa dhir aad u badan kadib meeshaasi marka ay yeelato dhir aad u badan dhirta aadka u badan ee ay meeshaasi yeelatay waxay soo jiidan doontaa xayawaano aad u fara badan in ay meesha ay hoy ka dhitaan oo ay ku noolaadaan marka waxaan leenahay meelba meesha ay ka dhir badan tahay ayay kaga badnaan doontaa dhankii duur joogta ama xayawaanada wada xayawaanku meel iska banaan oo aan dhir ahayn daway adagtiina ku noolaado marka meelba meesha ay ka roob badan tahay daway ka dhir banaanaysaa oo meesha markii roob badan hesho dhir badan baa ka soo baxaysa dhirta badan ee ka soo baxdayna waxa ay soo jiidan doontaa in ay xayawaano fara badan oo duur joogi ay ku noolaadaan sidoo kale dhankii beelaadiska hadan ka eegnana meesha markii roob badan hesho
dhir fara badan waxa soo bixi doonta iyaguna undomesticated plants way marka climate ku saasoo saameynaya iyaduna waxa muhiim ah qodobka labaad marka isaguna waa soil ama waa ciidii bal iyaduna ciiduna sideeba u saameynaysaa distribution of wildlife ama baahsanaanta ay baahsan yihiin duurjoogtu say u saameynaysaa waxa weeyaan different types of soil noocyada kala duwan ee ciiduhu determines waxay go'aamiyaan different types of plant species noocyada kala duwan ee dhirta taa waxaan ku sharxi karnaa haddii ay ciidani noqoto ciid fertile soil micnaheedu ciid nafaqo leh ciidu haddii ay tahay ciid nafaqo leh meesha hadda waxa ka soo baxaya dhir aad u fara badan meeshaas haddii ay yeelato dhir aad u fara badanna sin horeba u sheegnay ta waxay saacidi doontaa ama waxay taageeri doontaa xayawaan aad u fara badan inay ku noolaadaan laakiin meeshu haddii ay noqoto meel ciideedu aanay nafaqo lahayn oo ciidaas noqoto mid ay nafaqadii ka guurtay ta dhirtana waa la garanaya ay ku soo bixi mayso meeshaas haddii ay noqoto meel bilaa dhira ama ay dhirtu ku yar tahayna ta xayawaano fara badanna meesha iman maayaan ama ku noolaan maayaan marka ciidu waxay go'aamisaa nooca dhir ee meesha ka soo baxaya dhirta meesha ka soo baxaysaana waxay go'aaminaysaa nooca xayawaana ee isaguna ku noolaanaya marka soilkuna saas uu go'aaminaya qodobkeena saddexaad waxa loo yaqaanaa waa type of vegetation cover isaguna wuxuu go'aamiyaa distribution of wildlife oo waxaan naqaanaa dhammaan xayawaanada oo dhami inaan isku wada habitat ama hoy tii aanay ahayn oo way kala duwan yihiin oo waxaan uga jeednaa types of vegetation cover tusaale haddaan bixiyo meeshan haddii ay tahay meel kayna oo kaynu inay tahay kayntaas waxay soo jiidan doontaa ama waxay taageeri doontaa in ay xayawaano fara badani ay meesha ku noolaadaan tusaale ahaan haddii ay meeshu sidoo kale tahay iyaduna meel bilaa dhira ama desert tusaale ahaan ama semi desert oo kale ama meel ay dhirtu ku yar tahay ay tahay xayawaano fara badan meesha iman maayaan ama ku noolaan maayaan dhanka shimbiraha kale haddii dhagno shimbiraha loo yaqaan flying birds oo kale iyagu waxay aad u jecel yihiin dhirta waaweyn oo geedaha waaweyn sababtoo ah geedaha waaweyn ayay ka samaystaan meelaha ay ku noolaadaan oo ay degaan tusaale ahaan shimbirta kale loo yaqaan iyaduna goronyada oo kale goronyadu ma jecel meelaha kaymaha iyadu waxay jeceshay badanaa dhulka grasslandka in meelahaas kale ku noolaato way marka type of vegetation iyaduna way saameynaysaa nooca animalisa ee meesha ku noolaanaya waxa jira meelaha saxaraha iyo meelaha saxaro oo ka saxaro roob fara badan ma helo dhir fara badan kama soo baxdo maadaama roob fara badan helin dhir badan aan ka soo baxayn xayawaano fara badan inay ku noolaadaan aad u adagtay kaliya ta wax ku noolaada xayawaanada hardly animalska micnaheedu xayawaanada u dulqaata abaarta micnaheedu xayawaanada u baahan in yaro biyo iyagu inay helaan waan camti biyo fara badan aan u baahnayn way qodobkeena afraad ee saameynaya distribution of wildlife baahsanaanta ay baahsan yihiin duurjoogtu waxa loo yaqaanaa waa availability of water waa helitaanka la helayo biyo marka qodobkaan 3 jeer ama 3 meelood aan u kala qaado mar waxaan leenahay horta waxaan garanaa kalluunka oo kale inuu ku noolaado biyihii macaana iyo biyihii dhanaana biyaha macaan oo kale waxa looga jeedaa waa wabiyadii iyo harooyinkii biyihii dhanaana waa oceanisk iyo sea marka kalluunka oo kale meelaha haddii uu helo si fiican ma ugu noolaanaya wabiga oo kale haddii uu guro wabiga hadduu kalluun ku jiro oo wabigaas guro ama biyihiisa ay dhamaadaan kalluunku meesha ku sii noolaan maayo way dhan labaad haddaan ka eegna availability of water waxa jira xayawaano loo yaqaano berri biyood inay xayawaano ku wada noolaada macanti biyaha iyo beriga waxa kamid ah crocodile-kii yaxaaskii waxa kamid ah jeertii imka yaxaasku hadii uu waayo isaguna meel ay biyo nacamti aan jirin ba ama aan oolinba waad kaansa inuu noolaado oo waxa la sheegaa in noloshiisa inta u badan oo yaxaasku ku qaato biyaha hadii ay noqoto biyada iyo waxyaabaha way marka taasoo kale iyadina way saameynaysaa saddexaad ugu muhiimsan waxa weeyaan ee saameynaysa distribution of wildlife baahsanaanta duurjoogta waxa weeyaan dhammaan xayawaanada oo dhami waxay u baahan yihiin horta biyo xayawaanku hadduu meeshan biyo ka waayo macquul ma xayawaanka in meeshan sii joogo xayawaanadu waxay sameeyaan seasonal migration way ka hajiriyaan meeshii way ka tagayaan waxay qabanayaan meel kale oo ay ka heli karaan biyihii marka taasina aad bay u saamaysaa inay xayawaanadu ay meel ku baahsanaadaan ama ay ku ururaan oo aad bay u saameynaysaa oo xayawaan walba wuxuu jecel yahay meel biyihii iyo baad kale inuu deganaado oo ku noolaado xayawaanku meeshan hadduu biyaba ka waayo way maxay sameeyaan xayawaanada migration kadib meesha way isaga tagaan waxay qabanayaan markaa meel kale qodobka ugu muhiimsan ee u dambeeya waa qodobka loo yaqaano human activity dhaqdhaqaaqa bini'aadanka haddaba maxaa isku xidhay dhaqdhaqaaqa bini'aadanka iyo distribution of wildlife ama baahsanaanta duurjoogta xagga iyadana waxaan u kala qaadi doonaa ilaa ma iyo 5 qodob muhiim ah way waxa ku horeysiinaya
haddii ay population ku bato tusaalahan ama ay dadku bataan dadka oo bataa waxa ay sababaysaa in loo baahnaado settlement macnaheedu meel la dego waa qodobka koowaad haddii ay dadku u baahnaadaan meel la dego meel la degaana waxay noqonaysaa in meesha dhirtii ku taalay laga jaro dhirtii baa meesha laga jaraya si loo dego oo marka la rabo meel in la deegaameeyo meesha dhir baa ka baxaysin waxa qasab si meesha loo dega marka in dhirta laga jaro haddaba haddii dhirta la jaro number 1 undomesticated plants ayaa horta meesha ka baxay qodobka labaad muhiimku waxa weeyaan damar haddii meesha dhirtii laga saaray dhirtan xayawaanada ku noolaayo dhami iyaguna meesha way ka baxayaan oo waxa dhira haddii meesha keentay wada geertay intaas oo xayawaan ayaa ku nool inaad arkayso iyo inaanad arkaynba oo xataa cayayaan yar fara badan ayaa degeedii ku dhaxnool marka meesha la deegaaminayo ama la degayo waxa soo dhira la jaraa marka waxa soo dhira la jaro ayaa meesha la degaa in meesha la degay waxa ay galaafatay dhammaan undomesticated plant and animal labadiba oo geedihiina waa la jaray xayawaanadii ku noolaa markii geedihii la jaray way isaga tagayaan meeshii marka qodobkaas waa qodobka koowaad haddaba marka meeshii dadku marka meeshii degaan oo population kuna bato baahidii baa badnaanaysa sidee baahidu badnaanaysa baahidu waxay u badnaanaysaa dadkan waxay u baahan yihiin timber ama loox ay guriga ku dhistaan dadkan waxay u baahan yihiin source of energy tusaalahaan wood energy bay u baahan yihiin waxa qasaba in dhirta intii arsanaynda la jaro oo guriyihii lagu dhisto dhuxul laga dhigto xaabo laga dhigto in dhirtii la jaro oo la gooyo oo dhuxul laga dhigto oo xaabo laga dhigto waxay galaafatay in dhirtii meesha laga jaray xayawaanadii ku noolaana meesha way ka tagayaan taasina waa taa waxa dhacayso sidoo kale mar haddii dadku meeshan degaan oo ay dadku meeshan ku bataan waxay u baahan yihiin dadkan waxay cunaan si ay hadda waxay cunaan u helaan dadka waa inay sameeyaan agriculture waa maxay waa cultivation of crop and rearing of livestock cultivation of crop waa in crops ama midho la beerto rearing of livestockna waa in xoolo la dhaqdo labadaasi haddaba sidee bay u saameynaysaa iyaguna distribution of wildlife marka la doonayo in wax la beerto waxa qasaba in la sameeyo dhul diyaarin oo dhulkani markasta u diyaar maaha in wax laga beero dhulkii waa in la diyaarsado dhulka seeba loo diyaarinaya marka hore waxa jira process loo yaqaano land clearing dhulkii baa la banaynayaa geedihii wixii ka baxayay baa la jarayaa haddaba dhammaan marka geedaha la jaro geedaha iyo xayawaanada ku noolaaba iyaguna meesha way ka baxayaan marka dhulkii la diyaariyo land clearing la sameeyo dhir badan baa la jaray taasi waa cultivation of crop markaan ku leeyahay rearing of livestock aan ku leeyahay xoolo la dhaqanayaa xoolihii la dhaqanayay iyagana laban u kala qaadi doona oo laba siyaabood ayay u saameynayaan distribution of wildlife number 1 xoolihii marka meesha lagu dhaqdo overgrazing bay sameynayaan daaqii bay dhameynayaan dhirtii bay cunayaan taasina waa dhibaato numberka labaad mar haddii meesha xoolo lagu dhaqday dhammaan duurjoogtii meesha joogi lahayd ama laga heli lahaa jiri mayso adoo bartan xoolo ku dhaqday dacawo iyo waraabe iyo libaax ku ag taagnaan maayaan xataa haddii aan iyagu iska tagin waxaba qasabaadu inaad disho oo maalin kasta xoolaha dhaqatay hadduu ka cuno dacawo ama waraabe maalinta dambe la dili marka laba dishana intii kala marka arkaan in meeshii lagu leynayo way isaga haajiriyaan immigration may sameeyaan marka taasina waa taa haddaan dhan kale u dhigana human waxay sameeyaan way ugaarsadaan duurjoogtii way cunaan waxay sameeyaan maroodigiyo kale inta ugaarsadaan bay foolkii kala baxaan waxay kala baxaan wiishii shabeelka iyo baalkii xaaska oo kale inta la dilo iyo hargoodii lagala baxaa taasina waxay yareysaa populationkii wildlife ama duurjoogta taasina waa dhibaatada u dambaysan kusoo koobaya human activity sababaan waxa weeyaan iyaguna in dhammaan waxaan warshadaha oo dhami qashin bay soo daayaan ama pollution marka ama hawada wasakheeyaan ama qashin bay soo daayaan waxay wasakheeyaan dhulkii ama waxay sababaan water pollution haddii uu dhaco water pollution ama land pollution ama air pollution taasina waxay dhibaato ku noqon doontaa duurjoogtii oo waxa dhici kartaba in ilaa ma bini aadankii ama dadkii ay waxyaabaha soo kale ay u dhintaan marka dhammaan qodobadan soo sheegnay waa qodobada saameynaya distribution of wildlife ama baahsanaanta duurjoogta xaggan waxaan u tagi doonaa 10 isaguna muhiima waxa uu inoo noqon doonaa waa significance of wildlife significance macnaheedu waa ahmiyadda weeyaan ama waa importance ama waa faa'iidooyinka macnaheedu waxa weeyaan waa faa'iidooyinka ay leeyihiin duurjoogtana dhiganaynaa ee 10 dhan ku saabsan maxaa benefit maxaa faa'iidooyin naga soo galaya talabtirkeedana isweydiina weeyaan way number 1 duurjoogtan lagu sheegayaa waa tourist attraction tourist waa maxay waa dalxiisayaashii attractionna waa soo jiidashadii macnaheedu waxa weeyaan duurjoogtani waxa ay soo jiidanayaan dalxiisayaashii oo haddii wadankaaga laga helo duurjoog fara badan oo libaaxya laga helo
oo aad samaysan national park ama game reserve meel ay xayawaanada lagu ilaaliyo oo lagu hayo haddii aad samayso de waxay soo jiidanaysaa dad fara badan oo dalxiisayaasha fara badan ee wadankaaga imanaya de faa'iidaad ku qabtaa waxa weeyaan number 1 dad dalxiisayaasha wadankaaga imanaya bilaash ku daawan maayeen duurjoogtaadii lacag bad ka qaadaysaa waxaad garanaysaan meelaha ugu faraha badan leh ee xayawaanada lagu ilaaliyo ee lagu hayo sanad kasta intaasoo qof ayaa u soo dalxiis taga qof intuu iska imaado bilaash ku daawanaya ma jiro dad duurjoogtii lacag baa laga qaadaya way sidoo kale waxa faa'iidaan ku qabnaa dalxiisayaashan ay inoo soo jiidanayaan dawladda laftirkeedii waxay ka qaadaysaa cashuur dakhli bay ka helaysaa iyada laftirkeedii marka faa'iidada koowaad ee ay duurjoogtu inoo leeyihiin waxa weeyaan waa tourist attraction waxay soo jiidanayaan baa lagu leeyahay dalxiisayaashii faa'iidada labaad ee ay inoo leeyihiin duurjoogtu waxa weeyaan waa source of revenue source waa il weeyaan revenue-na waa dakhli weeyaan macnaheedu marka waa il dakhli weeyaan dhaqaale ama dakhli ayaa ka soo gelaya dawladdii ama government dawladdii way faa'iidada saddexaad ee ay duurjoogtu inoo leedahay waxa weeyaan waa source of employment ama it creates employment opportunity waxa inoo abuuraysaa fursad shaqo oo haddaba sideebay fursad shaqo inoogu abuuri kartaa duurjoogtu ama wildlife-ku sida inoogu abuurayaan waxa weeyaan waxa jira meelo xayawaanada lagu ilaaliyo oo lagu hayo meesha xayawaanada lagu ilaalinayo de bilaash looguma shaqaynayo ninkan ilaalinaya ee ka shaqaynaya de lacag buu qaadanaya waxa jira dadka qaar loo yaqaan game rangers baa la dhahdaa waxay sameeyaan waa dadkan bartay dabeecadda iyo dhaqanka ay xayawaanada duurjoogtu leeyihiin waxaad aragteen kullee meelaha xayawaanada lagu hayo ninba waxaad arkaysaa xayawaankii libaax oo kala saalaan oo ay dadku aad uga baqdaan ayuu u tagayaa wuu u meedhayaa hadduu doono gacantiisa ku taabanaya dadka saasoo kala meeshii ka shaqaynaya de lacag bay qaadanayaan marka waa source of employment weeyaan shaqa laga helay talabaad jirta waxa weeyaan dalxiisayaal baa imanaya dadkan dalxiisayaasha ee duurjoogtaada daawanaya de faa'iidad ku qabtaa waxa weeyaan ninkan dalxiisaha ee wadanka la kaaga yimid de hooy meesha kuma laha wixii uu cuni lahayo dhanna de jeebadiisa iyo shandadiisa isagu kuma sito wadanka uu yimiday inuu meel ka dagaya waxa uu cunayana wadankaas uu ka helaya de intaasina shaqayti oo dadka wax ka iibinaya meesha uu dagayo hoteelada uu dagayo de intaas oo dhan faa'iido laga helaa waxa jirta meelaha qaar loo furtaba hoteelo dalxiisayaashu kaliya tiba in ay degaan marka waa employment opportunity waa profession of food kalmada profession waa siin weeyaan foodna waa cuntadii macnaheedu waa maxay waxayna siinayaan cunto sida bay cunto ku siinayaan adiga xagga duurka u baxaya hadaad cunto sakaaro garanuud baad soo dabanaysaa dawadiga cunaya oo inta baad cunaysaa waxa jirta sidoo kale dhirti baad cunaysaa intuba marka waa faa'iido sidoo kale waa profession of medicine duurjoogtu waxayna siinayaan balguri medicine ama dawo ayna siinayaan oo waxaanu garanaa dhammaan dhirtan naamtida duurjoogta oo dhan ama baxa oo dhami dawooyinka isticmaalno oo dhan ama si toos ah isticmaalno iyaga ama dhammaan dawooyinka isticmaalnaba de waxay ka imaadeen ama waxa laga sameeyaa waa dhirta salahan geedka moringaha loo yaqaan oo kale de wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan oo caafimaad xanuuno fara badanna dawo ayuu ka yahay marka profession of medicine waxa ay siinayaan balguri duurjoogtii medicine ama caafimaad way sidoo kale faa'iidada labaad ee wildlife inoo leeyahay waxa weeyaan waa profession of raw material profession waa siin waxa ay siinayaan balguri raw material for industry haddaan taana tusaale yar fudud siiyo dhammaan forestiga ama kaymaha waxa ay ka helnaa wood iyo fiber woodka iyo fiberka ay ka helno shirkadaha waxa u yihiin raw material sida bay raw material u yihiin maxay ka sameystaan waxay ka sameeyaan clothes dharkii baa laga sameeyaa waraaqihii baa laga sameeyaa furniture-kii baa laga sameeyaa taasina waa faa'iido waa modification of climate wildlife-kii tusaalahaan dhirtii oo kale waxa ay noo bedelayaan balagooda cimiladii haddaba sidee bay cimilada u bedelayaan tusaale yar fuul haddaan ku siiyo meeshan haddii wada kayma laga dhigo oo dhir laga wada beero waxa aynu garanaynaa in meeliba meesha ay ka dhir badan tahay ay ka roob badan tahay ayna weliba ka qabowdahay oo meesha haddii xataa cimilada fara badan hesho oo dhir fara badan laga beero roob badan bay heli cimiladeediina way isbedeli taasina waa faa'iido haddii dhirtii la jaro oo dhammaan dhirtii la gooyo oo xabadgeeda meesha lagu soo reeb waayo meesha way kululaani roobna heli mayso marka taasina waa faa'iido waa development of infrastructure waxa la horumariyaa baa lagu yiri ama waxaan horumarinaa infrastructure-ski ama kaabayaashii infrastructure-sku waa kaabayaashii waa leedkii wadooyinkii biyihii waxyaabaha weeyaan haddaba iyagana seebana horumarinaa waxaan doonaa duurjoogtii inaan ilaalino waxaan rabnaa kaymihii inaan ilaalino waa inaan wadooyin fiican sameynaa waa inaan tusaalahaan marka la doonayo meel la dhiso oo national park oo xayawaanadii lagu haynayo
waa in meelaha wadooyin fiican loo sameeyo waa in baahiya asaasiga ah oo dhan meesha la keeno taasina waa faa'iido waa protection of endangered species protection waa ilaalinna endangered species waa xayawaanada si dabar go'aya weeyaan way badan yihiin adduunkana way joogaan xayawaano fara badan oo si dabar go'aya kuwa ilaalintooduna waa muhiim oo xayawaanada si dabar go'aya haddii national park ama meel lagu hayo dee la gelin waayo way dhammaan doonaan oo way maran doonaan marka intaasina waa muhiim haddaan si yar kooban u soo maraajaceeyo oo aan in yar ku noqdo waxa aynu bilaabanay chapterkii wildlife-ka ahaa ama duurjoogta waxaan aan ku qaaxnay waa dhammaan xayawaanada iyo dhirta undomesticated-ka undomesticated micneedu aan dabjoogta ahayn ee duurjoogta kuwaasoo ku nool hoygoodii dabiiciga ahaa ama deegaankoodii dabiiciga ahaa qodobadan waxay ahaayeen waa qodobada saameynaya distribution of wildlife oo micnaheedu tahay baahsanaanta ay baahsan yihiin duurjoogtu waxaan u horeysiinay calaamadkii soil type of vegetation comfort availability of water iyo human activity intaaba waan sheegnay qaybta kalena waxaan ku sheegnay waa significance of wildlife oo micnaheedu tahay muhiimadda ama ahmiyadda ama faa'iidooyinka ay leeyihiin duurjoogtu oo waxaan sheegnay inay yihiin tourist attraction oo ay soo jiidanayaan dalxiisayaashii sidoo kale ay yihiin source of revenue in laga heli karo dakhli sidoo kale shaqaale laga helayo ama shaqo abuur laga helayo cunto iyo caafimaad intaba laga helayo shirkadaha laftirkooduna raw materials ay ka helayaan sida woodka iyo fiberkii si looga sameeyo clothiskii oo dharkiya beber waraaqihii iyo furniture-kii intaba iyo inay cimiladii inoo hagaajiyaan oo ay bedelaan oo the modification of climate haddii meesha dhir fara badan lagu beero roob fara badan bay meeshaasi heli doontaa way iyo in la horumariyo kaabayaashii iyo sidoo kale in la ilaaliyo endangered species oo ah xayawaanada si dabar go'aya xaggaasaan ku joojin doonaa qaybta koowaad aqoontiisa baro lagama hamogaanin taariikhda macalin leeyahay hamogaanin taariikhda